maanta waxaan booqasho ku nimid aniga iyo xubno ka tirsan United Nations, gaar ahaan hay-adda WFP iyo UNHCR, xeryaha qaxootiga ee ku yaalla dowladka magaalada Buuleburte oo ka mid ah meelaha ay ugu daran tahay macluusha iyo abaarta intaba. Runtii waxaan aragnay xaalad aad iyo aad situation-keeda u liito. Saa la socotaan, Buuleburte waa magaalo 9 sano cuna qabataysan oo xarakada shabaab ay hareereeyeen oo ay naf u diideen. Aad iyo aad u mahadsanyihin walaalaheen ka socda ciidanka heer walaal Jabuuti oo ammaanka magaalada sugaya. Runtii waa dhibaato aad u weyn shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa in dad gurmad lala soo gaaro, dadka walaalahooda ay u soo gurmadaan. Waxaan aragnay waa xaalad aad u daran, dad waayeela ah, caruur ah oo meelay ku hoydaan xataa aan haysanin oo dhibaato ay haysato, oo runtii aad iyo aad xaaladooda ay u xun tahay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa meel kasta ay Soomaali joogto ayada isu gurmi jirtay inay isu gurmadaan oo ay gacan soo siiyaan dadkooda iyagoo soo marsiinaya waxay ahaayeen guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ee la sameeyey, inay wixii allaale wixii gargaar ay soo gaarsiiyaan oo walaalahooda ay u gurmadaan waa ka rajaynaynaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka intaba in dadkan lala soo gaaro gurmad. Annaga waxaan u nimid xaaladooda inaan u kuurgalno, codkoodana aan ku hadalno oo aan adduunka iyo hay-adaha gargaarka bixiyaba aan gaarsiino. Xarakada shabaab ayaan fariin u dirayaa walaalayaalow, magaaladan 9 sanaad ku haysaan cunuqabateyn, dadkeedii qaxootiga wada noqdeen. Magaaladan waa ku dhashay, waa ku koray, magaalo qurxan, dad nadiifa ay joogaan. Hanti haystay ahayd magaalada hadda waxay u taallaa si waxay u taallaa aad u dhibaataysan, aad u duruufaysan, dadka dhanna ay qaxooti noqdeen. Waxaasna waa mas-uuliyaddiinna, diinna waa sheeganaysaan, islaamnimo waa sheeganaysaan, dadkiina waxaa u diideen naftiyaa u diideen, noloshiyaa u diideen. Ma u qalanta magaalada saa inay ahaato, dadkeedana saa inay noolaadaan. Mas-uuliyaddaas idinkaa iskale. Islaamnimo ma aha, diin ma aha, akhlaaq ma aha, damiir ma aha, Soomaalnimo ma aha. Intaba wax isku fal ayaa leenahay dadka ka qaada cunuqabateynta, ka qaada xaasidnimada. Soomaalidana qaasatan dadka siyaasiyiinta ah ee ku mashquulsan siyaasadda iyo manaasibta iyo kuraasta, ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay dadkooda soo fiiriyaan oo ay gurmadaan oo ay walaalahood kaalmeeyaan. Duruuftan inuu qof Soomaali maanta ku noolaada sax ma aha, oo buushkaas islaan 80 jira iyo ilmo masaakiin inay ku noolaadaan, annagana guryo waaweyn iyo nolol raaxa leh aan ku noolaana sax ma aha oo aan ka fakerna keliya, teenna keliya aan ka fakerna ma aha. Waa inuu damiirkana dhaqaajiyaa oon dadka masaakiinta usoo gurmanaa. Dadkana waxaa leenahay sabr, hadduu Ilaah yiraahdo waa in la soo gaari doonaa. Codkiina waa gaarsiinaynaa meel walba. Waxaana ku talagelaynaa insha allah hay-adaha UN-ka ila socda iyo kuwa kale NGO-ga international-ka inaan ku dabagalno inay dadka gaaray gargaarka uu gaaray. Waa shaqadeenna, waxaa meesha u nimidna waa inaan u kurgalno xaaladda siday tahay. Asalaamu calaykum. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.